إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي هو نحرزتو إنتي كل ما تمانتا فالكي أرقحيسد لها وشعبك المساكين تها أي جوغي هالكاسي أي أوقيستين أرحان لا وياشي وبريهان دقالك وكسعدي شعبك وحا كعيي وحي إهادي ظلمي غفرها بضن إي لوقي سنة يمر بردين عكسو قلايو مر عيلاشي لغا قبو مر عرورت لغا حسوقو مر راشينك لغا قبو مر ما تدا سيدان وكلا يدب أغدعو أي سو غارسيه دادكو إني كعان مركا مركي دي دادكو كو كعان قفك عدوغا وحا ليقانا أما قفك حشوت كاله أسقري كسو هرجود أما قفك لدقالما ولدقالن يا لكن أيقون تيقى دالك سو وريقان أي دادك مساكين تاو شعبك وهدا أن أركينا داوعيه وعرور وإسلام حاملة دادك نوع عاس أهاي أي قرحنا إني بابئنا يا مركا درين كاسي وحوم موجنا يا إني سنجرين وح إسلام ما oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax Soomaalinimo ah oo baaqi ku ah marka waa cadaw nolo soo diray cadawga nolo soo diran hadii Ilaahay raado shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaar doonaa waan iska xiliyay hadii Ilaahay raado waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyay dhaawacyadii hor dhaca waan soo gaareen isbitaalada ayaana loo qaybiyo lageynaya insha Allah waana bogsoonayaan waliba hadii Ilaahay waxaan Ilaahay uga bareyna caafimaad degdeg ah uu Ilaahay siiyo runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo kamid ah waa iska fiican yihiin waa sahlan yihiin inta kalaan insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiyo inta dhimatana Allah u naxariisto waana de dhaqankayba kamid tahayo nafsan bin aadamka maalinta la abuurayay ayaa wuxuu ku dhici rabay qoraayeen haduu dhiman rabana waa dhimanaya dhaawacuna waa qoran yahay ayaguna cadaawad bay maaratay ay noo muujinayaan Ilaahay ummada ka dulqaadaan leenahay marka insha Allah intaasaan rabnaa inaan ku soo gabagabeyno waana maasantiin dadka dadaalka soo sameeyay juhdiga soo bixiyay xildhibaanadii labada aqal wasiiradii akhyaartii kale faraha badneed maamulkii gobolka kulliba halkaasaan u taaganahay inaan ka qayb qaadano dadkii maaragta walaalaheen ahaa ee dhibaatada halkaa kusoo gaartay insha allahu wayna bogsoonayna hadii la yiraahdo gurmadkuna halkaa kuma ekaa doon insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maareeya hay-adda maarintay musiibooyinka isla markiiba uu maqlay dhacdadani isla markiiba diyaarada ayuu diray wuuna ku mahadsan yahay juhdigaas uu bixiyey dadaalkaas uu sameeyey oo dheeriga ah haddana inta dhiman hadii Ilaahay raado waxaan rajaynaynaa inuu doorkiisa haddana uu ka qaato marka waxaan rabaa bal asigana inuu bal kelmadda ku aadan inuu halkan ka yiraahdo insha allahu maadaama juhdi weyn oo dadkay u riyaaqeen uu bixiyey iyo gurmadka uu sameynayo Ilaahay maaragtay ha ka ajirsiiyo asiga inta ka qayb qaadataba runtii waad dareemi kartiin xaalad adag oo runtii dhib badan laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu midii ugu dambeysa Alla ka dhigo dhaawacday yimiday 21 dhaawac waayey oo haddana soo gaaray waxaan hore sheegay dhaawacyo karantood inay wali jiraan laakiin magaaladii wax xirxiran darteed aan la sameyn karin hadii Ilaahay yiraahdo wixii ugu horeeyay xilliga ugu horeeyo ay suurto gashana diyaaradii waa u diyaar insha Allah gudoomiyaha gudoomiyaha wasiir waana soo daldali doonaa hadii Ilaahay yiraahdo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadawgan ummada Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo in Ilaahay naga dul qaado ee Soomaalina waxa la rabaa inay heer hiiraan kariyo aan loogu fiirsanin oo runtii shaqada Soomaali meel ka sii joogta ay ka gasho hal mar aan qacmahaysa saarno haddaan qacmahaysa saarno waa ka guulaysanaynaa aad iyo aada u mahadsantiin annaguna Ilaahay dhaawacda waa noo bogsiinayaa insha allah aada u mahadsantiin.